كحنو بدا عص 24 تي في كلان اي سوق قبان قابسة دورادة خوسية دقمد الله سعانود وشيد كسونا ها مناسبة دا حسك اي دين ميقا يا وحاو كاقب صومي حرونتا دورادة خوسية دقمد الله سعانود وحانا كولان كاسي لقو حسيشتي يتمن كمي وحانا مناسبة دا سيكا سوقيب قال حل بانادا قولاها ديغان كما يركا دقمد الله سعانود عبد عسيز حسين تارولا ايو حيها دورادة خوسية خدر محمود غاز وقررنتينا waxaa halkaasii ka hadlay maayirka degmada Laascaanood Cabdi Axiis Xuseen Tarwale iyo xogayaha dawladda hoose ee degmada Laascaanood maanta waa maalin weyn waa state 20 May sanad guuradii 29aad ee jamhuuriyadda Soomaaliland waa dhawr farxadood oo isku lamaan mar waa state 20 May mar waa bishii Ramadaan mar waa ciidii oo fudo inagu soo haysa waa mar waa 19kii dambe ee khayrka badnaa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan shacabiga Soomaaliland gaar ahaan shacabiga ku nool gobolka Sool iyo degmada Laascaanood guud ahaan tiinba waxaan leeyahay hambalyo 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 waxaan mar labaad mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta xarunta madaxtooyada xafladii lagu qabtay saraakiishii ciidanka ee jiida hore ku siiyay bilado waxaan leeyahay madaxweyne waad siibtay waanuna kaaga mahad celinaynaa maanta xafladu inteena way ka weynaan lahaydeen waa laakiin waxaad la socotaan adduunka xanuunkan corona 19-ka inuu farabaas ku hayo inuu guri kasta iyo geed kasta oo caalamka ka mid ah inuu gaaray baad la socotaa waxaan leenahay ilaahay xanuunka isaga weyne ay naga dulqaado maanta waa maalin ugu weyn maalin qaran waa 18kii May oo xuskii 29 guuradii sanad guuradii 29aad ee qaranka runtii waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha xigeenka golayaasha qaranka ciidamada qalabka sida ciidamada dabdamiska iyo dhammaan ciidamada kale ee Soomaaliland waxaan kala ugu hambalyeynayaa shaqaalaha dawladda hoose iyo dhammaanba inta ka soo qayb gashay xafladda tan maanta ka dhacday hoolka dawladda hoose ee degmada Laascaanood waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada maanta inuu isugu nimi anigu madaxweynaha si gaar ah u xusayaa waxaan u xusayaa gobolka Sool wuxuu ahaa gobol xaasxaasiya wuxuu u magacaabay dhalinyaro xula oo aad moodid in hashtag iyo buugooda uu gacanta ku haystay isagu sanad guuradii 29aad waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi iyo dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland 18kii May waa maanta maalintii 18 sanad guuradii 29aad isdeetoonkimay waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland meel kasta joogtaan hambalyo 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 Allah Cabdi Fataax Riigal Badda Cas 24 TV Laascaanood markasta meel kasta iyo waqti kasta Badda Cas 24 TV kala soco wararka dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barnaamijyada bulshada sida Facebook YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaanka riix barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabaysay